ما توا قدون بورتو ما توا عيب لا وين عرض لا غي ما صدق عم بدو لا صدق ما سوى ولا الى الي ايش كدواني وفي العنجا وهر قلي سيرهنا وهر قلي الهي يبقى نقوم هذينا وسارد نقوم هذينا ايش كدوها عبد الوهاب سدعوا انه لو يبدأ هاوشين انا وهر قليي إن أو نقدر بتاعي أنا كنا ورخو قرب قلينا هذو إلى واحد يرى هذا ساره عدة صائر اكتايمان توحوي بلع ذا كم وقت حوجي تمر بالجلي فكرية مسكحبة جزاك الله خير وجلي شكدوها عبد الوهاب وسارد الديجان كي يسبدل كعمل هذا سومالي لأن يا دم يستر تحرن تكوب عن تدرت الديجان كبرت اللي بحلي ودوان يدق حد جان مسؤولين كترسم وسارد داسي اسمع حرن تني ولا جو كيدين دونا درت النوعية ده كل الدوانة أي وح كل ما انقرش كلو ولا جو هرتجا يلا جونا حدا يا جو قادل كا سير حاسي مسؤولين وهو جامين يسدوها وسارد الديجان كي يسبدل كعمل هذا قبل كوضل إنشنر عبد الوهاب حسين مؤمن أي كرمير يجو كورجلا يان هولها shaqay ka socda deegaanka buurta lilwaaxleeya ka tirsan degmada boona ku tagay deegaankaasi waxana halkaas ugu horeentii ka hadlay isla markaana faahfaahin ka bixiyay dhismayaashani isduuha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada gobolka oo dal injineer Cabdiwahaab Xuseen Muumin waxaan joognaa oo ino soo gabagabowey Ilaahay mahadi nursery libaaxley oo saadarkaysan digooyinkii wax walba inoo diyaar yihiin maantana aan farta ka qaadnay hadii Ilaahay raaxdo sidoo kale waxa socda in aan soo isna gabagabo noogu dhaw xirxirkii ama moosagii ama ka hortaga maxay ahayday rulgo'a ama maxay ahayday dooxooyinka ama laagaha samaysmaya amana wax loo yiraahdo soil erosion control-ki oo iyadana hanseeraha kusoo dhex aragnay alxamdulillaah waxa Ilaahay mahadiya seerihii oo maanta aad loo ilaaliyay in ay maxay ahayday iyadana han soo aragnay waxa Ilaahay mahadiya neer sarigan aan maanta joogno ee noo soo gabagabowey waxaan ugu tala galnay dhirta noocyadeedii kala duwanaydna waxay hal ay ku taalaa seeraha libaaxley haday sigibti tahay haday ay nooc geed tahay marka waxaan leeyahay dhirta xiraw dhaladka ee maxay hayday indigenous plant ka sii dabar ku aysay inaannu qalkan ku xanaaneyno inta qaybtiisii ugu horeysay waxa maanta noo dhamaaday Ilaahay mahadi inta halkan wala joogto beeshan halkan oo aad dadkii deegaanka u ahaa seeraha libaaxley kuwaas oo hawlkarnimo muujiyay oo shaqaalaha haday tahay iyo haday odaya tahay iyo hadii siyaasi tahay ba si fiican loo fahmay inuu yahay waxaan noloshii adduunka inuu yahay la arkay oo loo fahmay talaabo fiican la qaaday wasiirka agaasimaha guud isuduwaha gobolka iyo dhammaan tiimka wasaaradda deegaanka waxaan ugu baaqayaa oo ma taqaana ku dardargelinaya shaqooyinka aynu wadno inay dalabada ay naga ahaato oo wadankeena inaynu kaga duno dee wadanada kale ee ma taqaana caalamka dhulkeenan inta dee gobolka joogtana aanu dee ma taqaana aanu dee wakiilka ka nahayna inaanu ma taqaana dhulkeena ku quruxsano baa inoo muhiim insha Allah ta'ala inta kadib waxa madashaasi hadalka qaatay odayaasha deegaanka libaaxley iyagoona wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Soomaaliland ku bogaadiyay hawlqabadkan ay muddooyinkii u dambeeyay ka hirgelinaysay deegaankaasi aniga oo deesuldaankii beesha waxaan mahad gaar ah u celinayaa wasaaradda gaar ah wasiirka iyo agaasimaha guud anigu waan taaganahay wax kale waxaan Ilaahay maartay dadka inay wax qabsadaan aan ahayn ma dooneyno lacagana ma rabno wax kalena ma rabno bas dadka iyagu inaan ag joogno baan meeshan u joognaa oo aan u taaganahay intaa hawl ay marayaan waan maraynaa mashruucaad maasa saaka halka loogu yimid galin kanba halkani kali ka wado isku duwani oo fiican yahay oo hir galay sheerihiina oo hir galay shaqada aad baa wixii shaqaha halka ka socoto loo wadaa mahad Ilaahay baan ku qabnaa Ilaahay baan ugu mahadinnaa wasaaraddan ugu mahadinnaa inaguna waxaad yeeshin waxba kale harkanina ninka aan la qabanno hawsha hawshan iyo fursadana waxa weeyaan waa fursad qaali ah laakiin Ilaahay baan wax weey arinka anigu mahad celinaynaa talabaadna waxaan u mahadcelinaynaa runtii wasaaradda deegaanka oo runtii waqti badan geysay wasiirka iyo agaasimaha iyo hawlwadeenada iyo isku duwaha Cabd Wahaab oo runtii khayr Allah siiyay waqti badan siiyay maantana ay muuqato hawsha dayactirkeedii iyo shaqadii way muuqataa waa maanta waa hawl cid walba ay ku farxi karto
ساري هي عدة صور أكتاي مانت وحوي بلع ذا كم وقتها حوجية تمر بالجليي فكرية مسكحبة جزاك الله خير وجليي شكدوها عبدوهاب وسارة ديجانك يشكدوها عبدوهاب سدعوا إنه نوي بده هوشين إنه في الجليي إن أو إنه قرب تاجي أنا كنا ورخو قرب قلينا هدول ها واحد يرا هذا وانا بلق عند مركه ربع أنا كوانو حاجينينا دين عيق وان كهيننا أنت كرنا وراه يجي نوي بده وحلينا هاي وان ذيك قدوني وحد نو كنتين وان كفر حصلنا هاي وعبد سلام بشير فرح عبد سلام ساها وربعين تقرن كسمر لين مقالة بورمة.